xilniyo amar naga sareeya baa yimid oo heer dal ah marka hadda Hargeysa aad u xidhan tahay iyo dawladda dhexe markii hore laakiin annaga ahayd masaasa dhib ma jiraan ku yidhi dawladda dhexe baan iska naqaanaa Burce dhibaataa ma jiraan baan ku yidhi bas sijaayad buu yidhi ha loo raadiyo sijaayad baa lai raadiyey iyo bustii baa la yar waayey gurigiisii igu doonay wuu ii keenay waxay igu yidhi sadiiqow meesha daaradda ah waxba qolalka ku gelin mayne meesha daaradda iska dhowr oday baa meesha jiifay oo show kaneeca male miya marka Burco kaneeca daran bay leedahay nag kaa dhigaysa marka meeshay bustaha ii keeneen waxaa ii dhaantay inay ii keenaan go sababta bustaha magaaladu waa kuleyl habeen iyo maalinba bustaha markaan huwado waan dhididayaa markaad iska saarana kaneecadii baa cunaysa war ma habeenkii oo dhan ba waxaan ku jiray marna isi saar marna iska qaad markaad oolashana isi saar marna markaasoo kalena habeenkii wax ka tira badan dee adigu alxamdulilah waagii baa noo baryey salaaddii subax baan iska tukaday waan iska wardiyey barqinkii baa dhalinyaradii ila socotay bay waxay ii keeneen quraac beer ah beer seeka ah weligaa ma cuntay la dubay baa beer la shiilay oo laakiin dee aan roodhi waxba lahayn biyo waxba lagu darin okay baa la ii keenay iyo shaah waa iska shaahayey tartiibtayda waxaa markii dambe yimid taliye ku-xigeenka CID da gobolka baa yimid magaciisi ma xasuusto laakiin ninka odayga waa salaamaya kuma ma xasuusto magaciisi maya taliye ku-xigeenka miyaa tiri taliye ku-xigeenka CID da gobolka waraysi baan kaa qaadaynaa buu igu yidhi iyo nin kale taa yimid marka isna way waraysanayay ninka kalena waraysi buu iga qaadahayay waraysigaasi waa waraysiga marka loo soo diri doono qoladan Hargeysa waraysigii baa la iga qaaday